xisbiga cadaaladda ee daryeelka u cid ayaa cududiisa taageero ku soo bandhigay magaalada Arigaabo ee xarunta gobolka Sanaayo. Wariyaheena Xuseen Cabdilaahi Darwiish ayaa warbixinta warkan ka soo diray magaalada Arigaabo. Taageerayaasha xisbiga u cid ayaa maanta, oo ahayd maalinta loo asteeyey bilowga isu soo baxa ololaha doorashada madaxtooyada Soomaaliland, waxay isugu soo baxeen fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Arigaabo. Taageerayaashan oo xarumahooda ka soo dareeray iyagoo adeegsanayay gaadiid iyo lugahoodaba ayaa kolkii ay gaadheen fagaarahaasi beerta xorriyadda ee magaalada Arigaabo, waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga u cid ee gobolka Sanaag Master Sadaam iyo mas-uuliyiinta garabada kala duwan ee xisbigaasi ku leeyahay gobolka Sanaag iyo weliba xubno kale. Waxaana hadallada ka mid ahaa: waxaynu ku jirnaa waqti kala guur, walaalo, waxaynu ku jirnaa waqti doorasho. Waxaynu odhanaynaa maanta anigoo guddoomiyaha war qabiilka aynu ka baxno, aynu qaranka dooranno. Yaa inaga saari kara khalkhalka maanta lagu jiro? Injineer Faysal Cali Waraabe Soomaaha, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Inagoo cid baynu nahay, waa layna yaqaanaa, ma aradno, qabyaalad kuma shaqayno, ma xiiqno, ma socono. Xisbiyada wixii ka dhacaya waa maqlayseen. Qabyaaladii reereebal baa lagu xisaabtamayay. Xisbiga u cud waxaanu diidanahay, aanu ka hortaagannahay qabyaaladda, waxaanu hortaagannahay tiifiyada layska caayayo, waxaanu hortaagannahay wixii dhibaato qarankan iyo dadka sumcaynta ee Soomaaliland u keenaya. Qarankan horta waaba tashaday sideedaba, iyo shacabkanu wuxuu ku tashaday oo keliya war horta qarankan yaa u cida yaa badbaadin kara xaaladdan uu maanta ku sugan yahay, yaa ka saari kara. Waxaa laysugu geeyey xisbiga cadaalad iyo daryeelka ee cud iyo injineer Faysal Cali Waraaba ka saari kara. Xisbiga u cid ma aha xisbi reer leeyahay, waa xisbi jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhammi leedahay, waa xisbi ay leedahay dhallinyaradu, waa xisbi aan cidna laga sheeganayo. Laakiin xisbiyada kale waa ogtiina waa tallaa ayaa abtirsiya lagu soconaya, taana waynu ka gudubnay haddayna xisbiga u cid. Waxa weeyaan waxaan leeyahay marka anigu oo aan maanta warka ku soo gebagabaynayna, waxaan leeyahay Faysal Cali Xuseen wuxuu noqday madaxweynihii dalka, hadduu yahay hadda intaan cidiba dooran. Waxaan idin leenahay war reer cudow iyo reer Sanaagow iyo reer Soomaaliland oo Soomaaliland ha la badbaadiyo, weliba dhallinyarada gaar ahaan Soomaaliland ha badbaadiso, oo ha ku badbaadiso Soomaaliland Faysal Cali Waraabe. War Soomaali laba baati badbaado, badbaadan waxa waa dirib baad xisbiga wixii badbaadin karaya. Professor Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu yidhi, waxaan ku raacay waxyaabaha Muuse Biixi ku raacay, waxaa ka mid ahaa tallaabooyinku qaaday 39-kii markuu ahaa wasiiru daakhiliga. Muuse Biixi markuu wasiiru daakhiliga ahaa dalka wuxuu ka riday dagaal sokeeye. Professor Axmed Ismaaciil Samatar, waxaanu leenahay Muuseba waxaad ku raacday dagaalkii sokeeye ee uu dalka ka riday. ugu dambeyntiina munaasabadaasi waxaa soo gabagabeeyey madaxa ololaha xisbiga u cid ee gobolka Sanaag Mr. Maxamed. hadalkii waxba sii badan mayna qoraxba la taagan yahay, waxaan idiin sheegayaa oo ballankeennu yahay ballanteenna ugu dambaysa ee aynu kala qaadan doonaa dagaalka ugu dambeeya goobuhu ka dhacaya. waxaana halkan idinka sheegayaa inaynu ka hawlgali doono goobaha, waxaanu la dagaalami doonaa musuqmaasuqa iyo kushubashadii ay la iman jireen. Cabdullaahi Xuseen Darwiish, Soomaali Cable TV, Arigaabo.